السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خيرت شرفت له مركز سؤال جوكتان آد بان إذن سلامينا إن وحان رباه الكاني إن أريد كسو قد بيو مقال عن كغا حدلينو هدي إيه بجير هدو إن هوي سوماليات أو إلما ير ير أو إيه دايب لشي شركي دي لغسو قويي إن كغا دحتك تاي إيرا بوركا أما جرونكا إن جرو وحيابها دعدوين كلاياب كله إنتا بداني دلكي كوديسة إن لغسو شيغيو إيه متغانا يكمي bal adiga waxaad ma taqanay aad sawirata adigoo ah hooyo een ilma aad dhashay seed ma taqanay ah inta aad geysa garoon seed ma taqanay oo dhex tagaysa waa waxyaabaha inta badan dadka markay ay arkaan muqaal noocan oo kale ah ay aad ma taqanay ay ula yaaban een ilmaha yar yarka ayaa ma taqanay hooyadii dhashay ayaa waxay oo dhex tagtay garoonka een kadib waxa ma taqanay een gacanta ku dhigay een qoys Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo meesha joog een iyagaana u suurta gashay in ilmihii ay matqana barbaariyaan ay matqana gacanta ku dhigeen kadib matqana ay idaacadii ay geeyeen ka baafiyeen ay u sheegeen dadkii een in la raadiyo een hooyo dhashay caruurta ama aabihii dhalay balse ay arinta ayada ah ay waayeen wax soo sheegto balse ay sheegeen in mar la soo xiriiray aabahood een kadibna halkaasii lagu waayay xiriir kale kulli arinta ayada ah qaabkii sidii ku dhacday ma garan karno wax matqana anaga aan fahansanahay ma aha een ay balse iyaga een waxa een dadkii hayay oo maanta ku wareejiyay een hay'adda xuquuqul insaanka ee buddan iyo waxa taliska ama booliska een waxa garoonka een waxa een diyaaradaha ee garow ayaa ma taqanay ka warbixinay arintan iyada ah ee qaabka u dhacday iyo sida ay ugu wareejeen hay'adda xuquuqul insaanka iyo hay'adda cadaaladda ee buddan een warbixintani ayaa ma taqanay waxay oranaysaa sida tan بسم الله الرحمن الرحيم ان دمان اد بما سنتين ان مغايغو وا عبد القادر عبد الشهاب شير او اهنيكي هيي لبد غبدود يررك ان غبدها يررك وهي غانتي سو غلين 7 بشي 4 2021 وان كسو قاده ايربورك مغالده غروي ان مركاس او اسلام وديتي او شيكتي ان اي عرورتو هويدود اهيد اي اوغو دومتاي غرونكا تيري وانا سو لابانيا marka muddo kadib markay imaan weeyday ciyaalka wana soo kaxaynay waxa ku soo wareejinay saldhiga dhexe ee magaalada Garoowe halkaas oo biiga lagu galiyay in ciyaalka looga dhuntay halkaas een taliyaha saldhiga dhexe oo la wareegay ciyaalkaas wuxuu noo sheegay inuu sahayn karin oo anagu u sahayno inta laga heliyo dadkii ciyaalkaas dhalay ama eheladoodii een kabacdina ciyaalka uu kaxaysan xaafadayadii galabtii 7 bishii 4 2021 waxaanu gelinay labada gabdhood yar ka baafin een baafintaas oo ku soo helnay abood oo jooga magaalada Muqdisho iyo dad ehelkooda xagga jooga ilaa waagii waanu haynay xirir badan oo dhanka dawladda nooga imaaneeyna maanta oo taariikhdu tahay 19 bishii 4 2021 waxaanu go'aan ku gaarnay ciyaalkeena ku wareejino een gacanta xarumaha dawladda Puntland sida wasaaradda cadaaladda wasaaradda haweenka hadaan joogno maxkamadda een magaalada Garoowe maanta ay taariikhdu tahay 19 bishii 4 waxa hortu maad celinaya xafiiska xuquuqul insaanka ee dawladda Puntland oo aad noogala shaqeeyay hawshaas waana ku mahadsan yihiin waxa cadeynayna ciyaalkaas inay gacantayda ka baxeen wixii maanta ka dambeeyayna mas'uuliyadooda iyo noloshooda iyo hawshoodaba ay la wareegtay dawladda Puntland anagu waxaan karnay asxaan inoo haysanana waa aragnay laakiin cabashooyin badan oo dhanka dawladda nagaga yimid iyo hay'adaha la xiriira ahaynta caruurta iyo korinta waxaa xogna lagaga dhigay in ciyaalka wareejino waana wareejinay waxaa Ilaahay hortiis iyo Soomaali Maxamed ba ka cadeynayna ciyaalkaas maanta inay gacantayda ka baxeen dhowr iyo toban bir ahaynay inaan nolol fiican ku haynay caruurta xaafadda nooga mid ahaayeen iyagoo qurux badan sidoo kale ku soo qaadanay ka qurux badanna ku wareejinay gacanta dawladda assalaamu calaykum dil jiraad baa salaam ya insha Allah xafiiska xuquuqul insaanka anaga u keenay ciyaalkaas waxay nagala shaqeeyeen sidii loo wareejin lahaa dawladda gacanta u gelay da'dooda ciyaalkaas waxay 5 sano waxay in 2 gabdhood oo mataana waxa la kala dhigay Siman iyo Sadri Faisal abboona uu nool yahay inkastoo aan abeen waa dhintay laakiin abood uu nool yahay wuu iimaanayaa uu soo socda markuu yimaadana waxa ku soo xiriirayna dawladda maxkamadaan u keenayna islaanta dhigto hooyadood saasa xaqiiqsana iyadii waxay joogtaa boosaasa kuugnaad ilaa hadda lama garanayo islaanta xogaa islaan iska wareersan bay ahayd maskaxiyan marka ciyaalka way dhigtay waa soo laaban bay tiri dibna uma soo noqon haddii intaasi aan uga imaano codadka ma taqanay dadka meesha ka hadlay ee ugu horeeyaan samafalayaashii hooyadii iyo wiilkii ma taqanay usuurta gashay in ilmaha yaryarka in iyaga ay xanaanayaan
وليبا اي ربين ان اي سي حنانيان هدي اي صورت قل اي تحاي بلسي دولد اي كو خصبتي ان المها سي اي سوري جيان ما داما يجو هدي دالك اي قعانتا اي كو حيان وار واح صح اي ويتا اي دا مركا هو يدا واحا كو حنباري احرمتان يدا اي ان اي المها دي واناك سنا اي دا داشي لغا بيري ان اي قرون احدي كاكا تكتو كلي واح متغاناي لغران كرا ماهان لكن هدي متغاناي ان انسكا ادرسنا لغا يابو ان متغاناي اي وقفكا ان اي حمصانيت لغا يابو in stress iyo wax kala ma taqanay u heystay een kulli xaqada jirto ilaahay ba garanayo een laakiin kulli arinta ayadee waa dhacday een garoonkaas een ka dhacday wax ma taqanay maanta la qaribsanayo ma ahan marka een muqaalkana kulli saad ku arkayseen waxaad wada arkayseen een dadkii lagu wareejiyay iyo dadkii wareejinay intaba marka dadkii wareejinay waxay ma taqanay maqraate gashteen dadka Soomaaliyeed in maanta ay maqraate in ay ka noqdaan in ay wareejiyeen ilmaha yaryarka kuna wareejiyeen hay-adaha cadaaladda iyo xuquuqda insaanka buda waana wax mataqaanay wanaagsan oo aad u fiican in ay mataqaantay keenay warbaahinta ay ka hadlaan kadib markay u calwaayeen wax mataqaanay ilmaha asaga ay soo sheegto ilmaha hadii la soo sheegan waay ilmihiin ilmo kuskuus mataqaanay ay yihiin waa in marka ay dawladda wareejiyo dawladda marka ay ee goobaha ee lagu barbaariyo caruurta ayada ay xukunto waa in mataqaanay ay geyso oo ayada halka ayda ah ee kula socoto hadii hadhow ma taqanay ee soo sheegtaan dadkii dhalay ay dhahan anaga dhalay hadii dhig laga qaaday DNA-da iyaga ay sheegtaan kadib saacadda ma taqanay dib loogu celiyo hadii la waayana ee sida ayda ma taqanay dad hadii waxa weey sharaf u dhashay oo joogay ee ma taqanay umadooda ee dhan ay ka galaan dawadiyal intaas baan ku soo koobayaa barnaamijkan isaga intaan midkan ka xigo ku kulmeyno nabadiino.